Quello che va lì alle ore, già, come già non c'è, come oggi mi vedo YouTube. Waxaa dagaalka ka socda ee ciidanka dawladda oo weerar soo qaaday ayaa waxa ay dagaal xoogan oo muddo 12 daqiiqo socday ay la galeen ciidanka dawladda qarbe ka imaaya dhacay sidaad maqashaan si xogaysan yahay leey fa ku tirtay ya waxaad yar waayay abad yar ku dhacay ma wax sixaan ma wistaan iyo xani dacna xalow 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 oo dhinacan aaday ciidanka alsoonadana ee saliid ka dagaalamayaan kan soo dhaysa ee xaggaas waxa ka dagaalamaya halkaas waxa jooga ciidanka dawladda waasa ciidanka dawladda jooga halkan waa kana ciidanka dawladda qaar kamid ah oo taliyana isugu dhex dhacay loo kaasa bacel maanta waxay martigelinaysaa dagaal kale cusub oo u dhexeeya ciidanka dawladda iyo ahlusunnada dagaalkan waxaa bilaabay ahlusunnada oo saaki soo weeraray saldhigga dawladda ku sugnayd ee booliska ee gurcel markii lagala wareegay kadibna waxaa mar kale dib u soo rogaceliyay ciidanka dawladda oo hadda dagaal toos ah kaga soo horjeeda ciidankii ahlusunnada oo saldhigga ku sugan ciidanka dawladda oo dagaalaya waxay isugu jiraan nabad sugidii iyo sidoo kale ciidankii booliiska oo soo dagaal celiyay ciidanka alsoonadu waxay difaacanayaan saldhigga halka dawladduna ay weerar ku yihiin halkan waa agaar qura xadii cad oo aan ku sugnaa ciidanka dawladdu inay ka dagaalamayaan wadadana waa ogooy ciidanka dawladda waa baxeen ciidanka dawladda ay hadda isla aadeen hal dhinac isla aadeen oo hadda way ka baxeen wadada
ويحيى بن شاوي يلا وحا لا تاغا عبد الرساق راهو قريبا كعرانا يحيى دغال كان يو دغال كان وخ معنى لغا مدينا قرب انو قاطو اسكو دي يلا كو كلافته او كلافته الكاس وحيا لا قري قري دولده اي كتبته يلا او اسكري دولده لغا دعواي الكاس يلا وكاسا وكاسا قرو وقري اسكري دولده ايا لغا دعواي ولينا ماشي يلا وحا لغا عبسن انو ليف سارين يعني لكن عيدك دولده هلكان كدغالمه واي كبخين شعبك يعني هذه شعبك ايا صوب بحي ولي قالو سنه دحي كو سغنت هي صدقه وات انتو صح اه دغال كسعد قرعال ولي عبدو حق دعس هذا استيش كورتس هكا قرى حديعت ورا حديعت استيشن كو سجران ابو يران افر بوس او دحس انا سدح بوس او دحس ولا حالد واسدان لان يردي او سوسو بخدي ايا هلكن جوقتا ان قال السندو ان كدولت هلكن كدغالمايه سكرت هلكن كجيرو askar taal kaani ku jireen ciidanka asaldiga kana akana asaldiga kura ciidanka dowladda halkan joogana dagaalama galid waxna waa banaan tahay salaad qodobada lagu jira oo waa waqti jumcaan laakiin magaalada dagaal ka socdaan saldigii ciidanka dowladdu oo soo weeraray waxba maysa ka qabad dhinaca si xabad ku soo dhaceen soo ciidanka dig suridaayeen laakiin dhinacan waxa